dhulbahanta muuse biixi kuma cabiidin karo kagamana adkaan kara dagaal wuu yidhaaa somaalilan sandulla ku qaata anuu madaxweyne farmaajan u tegay waaanui maxwnu artaan ma saaysit waxauu xilka warejiyey isagon saxiixin oo arrintii halka aanu ku joojinnay raad raa ootaarikdda rmaraaaledaay madaxwnaha diidenumahdi guuleed goolmuu odhan doonaa hargaysa animaado hallay cafiyo arrintii midnimada soomaliyanaan soo xiay wuu soo gaaay heelu ydhao hasiahalaygu shubo مرخاتي أي وضل هاي طلعت سوق واهن يا سوق واهن ها وسد حيت مليون وحير له ويا كون شخص يوم مرخ مالقارة ويا هدول كمركو يمد سكلو عجيبا كل شيء مركي هدول كي ودقناء ويميت أو فريستي مركي بقول حصابة وعي حمر نين أضيع بلد كان كل أو يقان أي صوعي وحوي كويري جامع محمد قالمي رادي جامع يران دونيا إلا إيه كان ربا

إن حكومة ديني نو وقت جات وقتي السؤال لعوني قبتهن والدولة دي في أشي عالم خاص كحدان تقاله وحول بعض ترى هذين وين وحيس ما له هيل شرتي هالكلا صوم ريا هذا تاس مش شرتي دتك واحد أبا هانت هاي إنها تكسبتي المسلم بالين كتير مسلم كم عبيد سموه هذا حكى هقول مو سنة دق على المصي ولا كراي كونتها بوندا ولا جارد رهانتي بملك هسته واتكسو كنتي إن كنا صور waraysi gaara oo idinka imanaya magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waraysigan waxa aanu la <laughs> yeelan doonnaa oo hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay enagu qaabilay ra-iisal wasaare ku-xigeenkii hore ee dawladda soomaaliya mudanee mahdi maxamed guuleed oo ku magaca dheer khatar isla markaasina hadda xildhibaan ka tirsan baarlamanka dawladda soomaaliya

bal si kooban taarik nooleedka hore hadad ku noqoto iyo tan miba isio ahdiuuleed maotaiguuleed waa kana waxaan ku dhashay magaalada hargeysa aahiaanadkii aa ayaa eada aya lagu daray labayo kontonkiina waa la qoray udada dheerba haaaeaatiaaa

o nadkii adnkiisa oo waktigii odayaaha dhanka iyo xildhibaanada iyo la xula a sire a dhi waxaan ka shaaynaya xa dad xidhiid iyo saaxiibtinimo yoanu lahayn waa jireen ama xildhibaanada aan talada ku lahaa ama dacab uawaaweyn a odaa iga caawiyo garab kale waa jiraanxildhibaanadii guud ahaan khaasatan deegaanka aan ka soo jeedo iyo ugu <laughs> yaraan laba oday oo soomaaliyeed oo kale oo intaanay arinteedu xildhibaanadaba soo gaadhin sifigeyga gaadhsiiyey madaxweynaha iyo dadkii ka agdhowaa ee talada kulah labadaa nin oo soomaaliyeed oo soomaalida aan deegaanka hoose oo aan kasoo jeedo ahayna

e kursigan aad u yeeshay saamayn aad kamidtay ama dadka saamaynta u yeelay oo xataa mararka qaar lagu aaminay kisas waaweyn oo ay kamid ahaayeen kiiskai baddaee soomaalia marka balintanta kiiska badda u gedin ma aamisata adugu in aad ka midtay dadka kursigan macnaha u yeelay ralwaaa kuetrasaar ku-xigeenka waajibaadkiisashaa ama dastuur ahaan awooda u leeya qodobka yoo ee dastuurka

iyo wayaa wasaaradu leeda aaii alaaanwayo waa waaxdi fulinta edowlada federaalk somaalia sidoo kalena la shaqeyn kara gacanna siin kara madaxwena markaa labadaa boos ee ka sareeya midna u kii kowaad yaa midn ki labaad i wadaaeneed leeyahay waxa siin karaan fursad weyn oo balaarhan oo shaqooyin farabadanoo waaweyn uu ku qaban karay Eh, marka wawaa eh, xil ceebeed eh, runtii marka aan wax cad oo mucayina shaqooyinka trka waajibaadka shaqey ku yaala ayna eh, la, ay ahan laakiin adigaiyo kartidaada iyo sida aad u shaqeyso iyo sida aad relevant unoqoto iyo sida aqoontaada uga turjumaso inaad ku haboontahaosinad ad, usuaniga eh, waaaleya san sanyo barkii oo kiiska badda uun ma aha labo biloodna aan ahaa

aaawgeedwaiuaudehadba qofkii meesha oogana waa ay la gudboon tahay talada iyoaadaildhibaidoo kale waao uga dhawaajiay kiiskii muranka bada soo kale dhegalay dwladaha soomaalia iyo enya waaad ahayd mauulkii ay dowladaiyo shacabka soomaaliyeedba u ugmadeen inuu isagu hogaamiyo wadahadalada

mrka mudo ayay socotay xiliga doorashadii madaxwenha ufboia aaadadaawa soo saataaaqtiaa ma u leedahay mise uma laha waxaana go-aan ku gaadhay maxkamadda cadaaadadun ina dacwadaas u leedahay awood ay ku aato somaali sidi a kudoodsm daawad badankeedu waa xiliga iyo ilaa mark ay dhamaatay a rt bding qoraalada rasmiga ee laswadaarsanayo cadeymaa oo maankmba ah qoraalada laisu jawaabayo maalin walba watiga ay dhaceen wey doodaha aeed inttainlatgo lagasoo doodo waa xiliyada ay dhaceen dowlada kenya waa isku dayday tub kasta oo ay ku xagaldaacin karto mku burburin kartomau oojin karto dawdabad aday tahay awooddiblomaasiyadeed ada taamaadaama dal aan burburin ahaayo meel halbowlo ahnadunida kaga yaala awooda idhiid a leedahay hada taay midoda africa ay istimaao aday tahay dhaaale ay isku daydo inistimaao haday tahay anqaadyo a adaaaoheer a gaadhay madawynaasoomali amaoi tiawaaudhisaa

qaadano looyaro cusub kuwii noo shaqaynaye waana khiyaameyeen sidana ayeen kanba ahaayeen ama mararka qaar xiligiioo kooban ay afar kun ama shan kun oo beij oo aan mudadaa kooban lagaga jawaabi karahayn oo mid cusub ah ay keenaan waxyaabahaasoo dhan waa ay ciyaareencudurki ronirsoo ayyaadenlo baan ku jirnaa looyaradayadii iyo solctr genrali garyaqaankyagi guud iyo xafisyaada qaudaau banala siiyo adana aya tiwa iskga soo sabirnay anaga waa lasoo dadaalnay ahirkiina somaalia guulbay ka gaadhay waxaana guushaas usoo hyoota malio dhan oehruaanta awnasmalied siianbaisuka berber taageen aridiyo muxaafid

aniga han sany baaan rasalwasaa kuigenahaa qayb kamidan acti prme mnster amakusme rasalwasare kige aauumado dhan a hogaamia mara waaan isleeyaha runaaanti wti dhee obad arinta wadahadalada somalilan somalia oo ahaa i horena soo qabsoomay watigii madaxwyne sheekh shariif iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo wareegtooyin wareegyo wadahadaladi ay soo dhaceen aga iligg daaal farabadanayaaiyadoo ay somalilan doorashooyin kusoo aadanyiiinayaa dowladu madawna la doortay xukumada la dhisay madansrn uusii baxayo sadda xibiy lmiy iyo wadaniiyoay u tartamayaan xilka madaxwenenimada nofembar iiga

ilmaaasmasle iyo siday u wada shaqayn jireen cabdiamaan jaamac bare iyo iiir wadashaeyn mararka qaar ay soo wada lahaayeen markii uu baydhabo joogay dadka gobolka gado ama abdkasoeedaywadaaejireen iyo dareen wadaninimo iyo hucuur wadaninimo oo guud oo soomaali wey gumawday waanuubaaanaha somali inaan daba qabano somaali ma kala maarmi karto

muuse waa shaksi marka ay xaajadu ku adag tahayna dadka telefoonka ka rida oo shucuurtaa soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xadrhigaas uga garaaci jiray madaxweyne farmaajo adaan maraaadu isugu tooantaana aka taag ofrwasae ku-xigeen hole dadku markaay dhagaystaan hadalkaaga waxay soranayaan a w jira wax gaaroo ka dhexeeya mahdi guuleed iyo musabixi baldadkasidaw al wagaaroo ang muabi naga dhexeeya maba jiraan meel aanu ama iska qabanay amasgu abananaan waaaan arkaa intaa aan eegay sida uu hadda ama wadahadalada u waday ama uwado ama somalilan u wado iyo halka a ku socot

oo watigii loo baahna masiinin hadana maanbalinay doorao ku kala nabadgalaan lagu qabto warbalsool galbatay oowaa la arkay de dagaalna likma cabidsmo walnmada kagoy duaantmsma adaoamana adaan karo daaasomaliladul aaayadna wa iska horimanaa fallasiga the low of logic

dooduabaoo kale madaxwynkdoodayama dadka somalilan waaa kamida anti soomaaliyeed idwalbaadeedii waa loo ogolyaao uraaiaaomwauran loo gelina lao duse lays haysta ooaaadigaomaiiyo somalilan aladaad adhaaa habka ay ku midoobena oe jibadii soomaliway ewaga ha jirto shuruudihii loo baahnaayo sidii loo midoodi lahaa isu yimid oo sadan sanadood smahadiye oo nidaamkii laga mid noqday oo la wada shaqeeyey oo la wada jiray oo tobashooyin dhacay awgeedna mar dambe dalkii uu burburay ama koobiy lixdankii ha noqoto ama markii dambe intii jabhadaha iyo snm khaasatan burburkeedii ha noqoto ay meeshii ku dhamaatay in soomaalia uh, dalkii lawada lahaa uaabaia uh, uh, odo han doodbadanbaa ka taagan somalila guitaankeeda yosida ugodadadkiisiyaasiin waaweyny cbdimanusr mark hore ay kamid ahayeen firada qabeen iyo inamadii korneylada snm ahaa ee qoriga afkii shirka la hor istaagomusabxigana kamid ahaa fikirkii ay qabeen iyo akhirkii dadk bal ina yidhaahdaan hadda intan jirta aan dhisna oo hallagu midoobo laaiin issiihayn iyo sidii cabdiramaan u ameslabadi aadood meesuocaal oo runtii anigu aan u haysto hogaamiye ruuxi ah oo siyaas <muchas> bisil oo soomaaliyeed oo ylasuf <muchas> siyaasadeed <muchas> runahaat <muchas> soomaalina isagoo kale wali aanu soo marin

maanta ninkiibaa talo ay joogtaa oo boqol iyo afartan sannadooday dalkaasi halgamayeen sideean sannana la halgamayeen ingiriis sodon sanadna dowladaaso halgan iyo nafur iyo curada kaga dhinteen saddexiyo soddon sannadoodna ay xaalada godonka a kaga jireen talo isagay maanta la taalla markii imanka dagaalada laascaanood ay dhaceen ayaa dad badanoo waxgaraday ilasoo xidhiideen oo reer hargeysa ah oo reer somaliland

halka ugu baryeysa ee u deganyaaycda dgu soo awaa inuu qabtaa doorasho ama ururadan ha u qabta tartaoorao saded xisb alka a kasoo baxaan oo dabadeed jadwel dooraa la sameyo lagu al aama iyagoo isku dhambamadane tarasidgaasadu ku talisay inuu aln keeno w meeu sidakusii socot jl aoon baal warar badan ban aan maqlaa ama aan ognahaacadano waaweynba dowladaha aduunu iyo dowlad awood badan a leyidhuasidaaaaaaaaanta inta isogolee isaaq iyo amarooniyo ciise ee isu adhay ee uu hayo in raalliahaansha uu ka dhex abuurayo solaan ayaaloo baahaaxidhibaan waynu geli doonaa khilaafaadka doorashooyinka

laba arinba waan ka oooa wanigudhaydu shirka ururka midnimada afrika oo ka dhaxay addisababa baan ka qaybgalay xiliyada ka hor marar kala duwanna r-iwysaaraha etoobia madalle kala duwan baanu ku kulannay aragtidiisa ku aadan somalilan iyo soomaaliya si weynoo ballaaran oo faahfaahsan iyadoo wax la ii sheegay aanay ahayn ayuu iga waramay safarkii u horeeyamusabi kutagocdaa wsaa eegay bamedwaku yii mudo sanadood iyo dheeraad ah ayaa faylkiinu u yaala xafiisaga mudadaa sodonka anaood iyo dheeraadka ahna dunida maanan arag mana jirto dawaa watigii dadkaaga aad hogaamin tusi lahayd xal waarana aad samayn lahad wadahadal dhab aoo miodhalahna

oo uu yaqaan ayuu soo wacay waxa uu ku yidhi jaamac maxamed qaalibii raadi jaamac yaraan doonayaa in la ii keenaan rabaa in uu hargaysa yimaadaan rabaa odaygii wuxuu la hadlay laba ninoo odayaalahoo aqalka sare ka tirsan oo senatara ah waa cabdirasaaq gambayare iyo muxdudiin sheeh ale aoo jaamac yare ay wada degganaayeen

a aaaiadaildhiban laba arimoodaan kale saano madaxweyne biiximo wuxuu soo qaatay in madaxweyne farmaajo uu hargaysa ka soo dego oo wadahaalka qaybtalbaad lagu qabto hargaysa mise wuxuu soo qaatay in kursiga madaxweynaha soomaaliya u ku fadhiisto midnimadii ka shaqeeya doono